waxaan maanta aad ugu faraxsanahay in aan qayb ka noqdo daahfurka daraasaadka muhiimka ah ee ku saabsan nashqadeynta biyo-mareennada magaalada Muqdisho. Tani waa tallaabo muhiim ah oo aan ku xalinayno culayska naga haysta roobabka ka da'a magaalada Muqdisho iyo guud ahaan baahiyaha loo qabo in magaaladu ay hesho biyo-mareenno. Wasaaradda Howlaha Guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda dan qaran waxaa ka go'an in ay gacan ka geysato xalinta fatahaadda iyo dhibaatada uu keeno roobka ka da'oo magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka dhammaan dalka uu ka kooban yahay. Sida aad wada ogtihiin, gobolka Banaadir waa xaruntii horumarka iyo dhaqaalaha dalka, waa magaalo madaxdii dalka, waa muraayaddii dalka, waxaana ku nool shacab aad u fara badan leh. Magaaladan waxay soo wajahday dhibaatooyin fara badan oo la xiriira biyomareennadii iyo daadadka roobka, gaar ahaan xilliyada roobabka isbeddelka cimiladu ay saameyn weyn ku yeesheen. Sidaa awgeed, munaasabadan daahfurka nashqadeynta biyomareennada waxay diiradda saaraysaa sidii aan u heli lahayn xal waara oo dhibaatadan biyomareennada ee gobolka Banaadir ku soo laalaabtay ay u noqon lahaayeen xal waara sidii loogu heli lahaa. Waxay iftiimin doontaa caqabadaha jira iyo fursadaha lagama maarmaanka ah ee horumarinta maaraynta biyaha magaalada Muqdisho, iyadoo lagu salaynayo xog dhab ah, cilmi baaris iyo qoto dheer oo ku salaasan daraasaadka haddirtan hadduu Allah awoodda la yiraahdo aan rabno inaan sameyno. Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta oo mashruucan nagaad oo magaalooyin badan ka shaqeynaya hoggaan u ah, iyada oo la kaashanayso maamulka gobolka Banaadir, waxay diyaar u tahay inay si dhow ula shaqeeyaan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinkan soo noqnoqday ee biyomareennadu ay saameeyeen, especially xilliyada roobka ay jiraan. Waxaa muhiim ah inaan iskaashi dhow wada yeelanno oo wada shaqeyn ah sida haddaba aan u wada shaqeyno, si aan u xaqiijino qorshayaasha ina hor yaalla mashaariicda hirgelinta ah oo ku salaysan sida magaalada Muqdisho ay u heli lahayd wadooyin lagu kaabayo bilicdooda, iyada oo la tixgelinayo isbeddelka cimilada caalamiga ah. Waxaa laga maarmaan ah in aan qaadno tallaabooyin degdeg ah oo wax ku ool ah si aan u ilaalino deegaankeenna. Isbeddelka cimiladu waxa uu saameyn xoog leh ku yeeshay roobabka iyo daadadka soo noqnoqday ee ka da'aya dunida daafaheeda. Sidaa darteed, innagoo iska kaashanayna gobolka Banaadir, waxaan rabnaa insha allah roobka soo socdo markii la dhameeyo daraasaadkan inuu noqdo insha allah innagoo og tallaabada aan qaadi doonno oo aan ku horumarin doonno. Sidoo kale, waxaan rabaa in aan arrinkan gobolka Banaadir ka taagan noqoto mid qaran oo iska kaashadaan dhammaan qaybaha kala gudisan ee bulshada, qaas ahaan ganacsatada, dowladda federaalku annaga aan hoggaan u nahay, iyo dhammaan hay-adaha caalamiga inay qayb ka noqdaan si xal waara looga gaaro dhibaatada ku soo noqnoqotay gobolka Banaadir iyo qaybo ka mid ah dalka intiisa kale. Waxaan rajaynayaa in daraasadan ay noqon doonto tiir adag oo lagu horumarinayo kaabayaasha biyomareennada gobolka Banaadir, iyo inay furi doonto fursado cusub oo lagu xaqiijinayo horumarka waara waxtar leh. Waxaan mar kale u mahadcelinayaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay mashruucan oo World Bankigu qayb ka yahay, annagoo wasaaraddii Howlaha Guud iyo Guriyeynta oo mashruuci nagaad hoggaanka ah, sidoo kale gobolka Banaadir oo runtii intuu madaalaha hadda uu joogo, inta hadda xilka aan qabtay lixdii bilood u dambeysay aan shaqo badan ka wada qabannay, iyo ganacsatada Soomaaliyeed, especially ganacsatada magaalada Muqdisho, ayagana waa ugu mahadcelinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto daraasaadkan maanta halkan aan isugu nimid mid baahida loo qabo magaalada Muqdisho ee biyomareennadeeda kaabo, sidoo kalena mashruuca nagaad only biyomareennada ma ahee, wadooyin kaloo badan oo magaalada laga dhisayo oo ka socda magaalooyinka kale oo magaalada ka socdaa jiro, oo lacag gaaraysa up to $30 million ah aan ugu talagalnay inaan magaalada gobolka Banaadir ku caawino, ku kaalmeyno mashruuca nagaad si ay wadooyinkaasi dhismaheeda qayb uga noqoto. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa kulanka xiga inuu noqon doono dhagax dhig insha allah hadduu Allah awoodda la yiraahdo.